waxaana wanaagsan daawud eel cabdijiriil show ay ad la socotaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono xiisadaha ka taagan soomaaliya gaar ahaan xiisada ka dhalatay waxkabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo shalay ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya shir deg deg ah oo xalay ay yeesheen golaha wasiirada puntland ayaa soo idlaaday kaasi oo loogu arinsanayay tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanka soomaaliya shirkan deg dega ah uo shir guddoominaya madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni ayaa waxaa wada tashi dheer kadib lagu gaaray mowqifka puntland ee ku aadan meelmarinta wax kabeddelka dastuurka ee ay gadaal ka reexaysay villa soomaaliya golaha wasiirada puntland ayaa aqoonsiga kala laabtay dowladda federaalk soomaaliya sida uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland oo isagu akhriyey qaraarka kasoo baxay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka puntland haddaba muxuu ka dhigan yahay go-aanka puntland maxaase ka dhalan kara waxaa kadka si toosa ugu jira brofesor cabdiraxmaan cumar warsame oo ah bare jaamacadeed iyo aqoonyahan soomaaliyeed oo isagu si dhow ula socday xaaladaha siyaasadeed ee ka dhex taagan puntland iyo ايو فيلا <سؤال> سومالي غارة هانا تمها لحرير ايه سوء عزبونا ذي وحك بدل دستورك كوميل الگار كاهي جمهوريدة فدرالك سومالي بروفسور ايه ايه وحاد لوح ذي او او اد ايشا سوماري صحفيات كاكسو بحي بوتلان ان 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 ايه كو ادن ان قوان كيا ايه كاقاتين ان ان ايه وحك بدل دستور إيش أمر لغدو كقرن يهاي يو يو مركز الله هذا الشيء بدتك جوب جوجيا شاء محوكا دجنا جوانك كسب حبيبتلان. بسم الله الرحمن الرحيم cabdijaliil waa ku salaamaya adiga iyo viuwariskaagaba waxa weeye go'aanka isha waa mariyey wax cusubna ma ahayn oo aan la filayn wax la filayey buu ahaa ayaamahan oo dhanbay arintaas u socotay waxayna ku socotay boob lagu hayo dastuurkii iyo ummadnimadii iyo qarannimadii soomaaliya oo ay ku hayaan dadkii shalay loo dhaariyey in ay dastuurka laftigiisa lagu dhaariyey oo la rabay inay u turaan qarannimada iyo ummadnimada iyo ishaysiga ummadda in lagu maxaanku rahdaa ay u turaan ay ahayd dadkaa iyaga ah wax beddelay garan mayno xataa odayaashii ugu waaweynaa oo shahaadasuurka ahaa oo qiray in ay maxaanku dhahdaa arrintaa kasoo hor jeedaan aanna loo dhammayn stakeholderska oo dhanna in la isugu yeero wax consensus ay gaaraan ah e shalay ku hadaaqayay ayaa waxaa la arkayay golayaashii iyagoo gacanta u taagaya in dastuurkaa la ansixiyey dastuurkaasi ma ansaxayaa su'aal taagan weeye msu-aal maahane jawaabteedu ma aha mid fog ma aha ma ansaxayo wayo dadkii stakeholdrka ahaa waa ka maqan yihiin bar baa ka maahadakaada int kalea waaamunaiwlahadmarka arintaas wax lama filaana maay ahayn puntlandna waa la filaya inay heerkaa gaarto waana loola bareeray oo maxaanku rahdaa xerta xassan sheikh oo muqdisho doonaysay inay maxaanku irahda ummadda meeshii la rabay soomaaliya inay isu raadiso si ay baddeeda iyo duulaanka lagu soo yahay ay isaga waabiso inay isu raadiso dadkii ay isu raadiso laga doonayey inay kala firdhiso intii is haysatay yacni waxaweeye waa wax aan marna la filayn bay ahayd lakiin jawaabta puntland haddii sidaa wax u dhacaa ay maxaanku radaa ka bixisay wax la filayaybay ahayd buntland waxay ku dhawaaqday in si madax banaan ay isu maamuli doonto islamarkaana dastuurkeedu u oggolaanaya bal muxu ogolaanya dastuurka puntland marka ay noqoto in si madax banaan ay u dhaqmaan waxaweeye shirarkii ka horeeyey oo dastuurka lagu cilo tirayay oo growe one growa wo gaalkacyo one waxay ahayd puntland inay ku dhaqmi doonto dastuurkeeda gaarka haddii aan la helinin dastuur loo dhan yahay oo ay raalli ka tahay inay keeda ku dhaqmayso keeduna wuxuu dhigayaa inta laga helayo dowlad maxaanku irahda dastuur loo siman yahay inay ku dhaqmi doonto keeda gaarka u ah oo ayan kan maxaanku irahda ama la baddalahayo ama qaybta ayan ka ahayn ayaan isu laladinan inay mxaan ku rada kamid noqoto ti bana dhacday wax la filayay bayna ahad wax hadda cusub maya wan gartay n golihii shacabkii ayaa shiray puntland dabcan mudanyaal ayaa ka joogay manta n n dabcan n sabtidii fadhigii ay yeesheen n iyado oo baarlamaankeedu uumatalaayay oo uu gacanta taagay oo haa u coday maxaa sababay in buntland iyadu ay diid miyaanay ahayn taasi keliya mawqif iyo aragti ku kooban e, mada madaxda puntland maxayse kula ta adiga waxa weeye waa dhab waxa weeye puntland shalayto xildhibaanay meesha u dirsatay xildhibaanadii soomaaliya oo joogay xamar waxaad og tahay in laga adeegtay waxaad og tahay ama inguriaha ka adeegto <tumak> ama ha ka adeegto maxaanku rahdaa jagooyin baa laydin siinayaa oo maxaanku rahdaa laydinku maamusayaa ha ahaatee haddee taasu shahaada suurnimo weeye waa shahaada suurnimo ay wixii ay shalay ku dhaarteen iyo dadkii ay masalayeen iyo doonistooda ay kaga hor imaanayaan oo ay iyagu ku danaysanayaan taasina marka waxay noqonaysaa in laga aamin baxay oo puntilandna ka aamin baxday shacabkeedu ka aamin baxay

marka ma maalan masalaadna kumana yeelanayaan maxanku rahda puntiland kuma yeelanayaan waayo dowladdii la rabay inay uga dambeeyaan oo ay la tashadaan lama ayan tashane hirkiiba isla tuureen sabab kastaa ha timaado ama ha ahaato hunguri maxanku rahdaye laac laga tusay meel laga tusay ha ahaato dan shaksiya oo maxanku rahda ay dabada haystaan ha ahaato waxa weeyaan waxaad mooddaa inay ka tilaabsadeen oo siday ahayd inay u dhamaan ayaan u dhaqmin waan gartay bal n rofesore waxaa tahay qof aqoonyahan oo waayay araga islamarkaana wax badan usoo joogay n geediso codka dawla iska soomaliya aqoon badanna u leh maxaa ka dhalan kara tallaabadan marka hadda ay qaadeen golaha shacabka ay ku ansixiyeen afartan cutub ee dastuurka kumeel gaarka ah n puntland wa ay diiday somaliland war ayay soo saarta waxa y dhaheen innagu markii horeba jaar ayaanu eheen oo holno inoo taala ma ahan markaad eegta maxaa ka dhalan karaa bal maxa maxaa la filan karaa dhawaan waxa weeye cabdijarielow waxaynu aan qarsoonayn nimankaanu markay ololaynayeen oo geela ay maxaanku adaye soo maxaankuraaa soo urursadeen inay ku dhigteen waa markii soomaaliya ay kala tagtay oo islaysay dabadeedna back tosqurbaanu u noqonaynaa bay ahayd tibaana dhacday bacoqin loo noqday oolagu dhigtay oo soomaaliya qas horleh iyadoo la <laughs> rabay inay difaacato u wada jirto maxaanku rahdaa waddankan lagu soo duulayo ay u wada jirto ay ahayd ayaad waxaad moodaa oo dan oh, like laga lahaa oo oh, ahayd ismuquunintii qabaa'ilka oo oh, waagaas hir gashay oo oh, hana qaatay in dib loogu laabto oo oh, conflict qabaa'ilka soomaaliyeed durba laga dhex abuuro arrintaasu macnaha ay leedahay taa weeye waxaa ka dhalan doonaanaa waa middaas puntland okay marka iyada waxaa la gudboon qarannimadan waxaa kaga baxay hanti badan waxaa kaga baxay waqti badan waxaa kaga baxay in dowlad federaala la sameeyo yniscrifcs tira badan bay u samaysay inayan oranin maxankuahda waa ka go'onay qarannimadii soomaaliya qarannimadii soomaaliya iyo kooxda juntada ah oo maxankuada xamar joogto o kii ku baaqaysa waa lagu noqonaya isma laha dad badan oo tira badan oo soomali ah oo qarannimada doonaya oo ka hadlay oo anqasan ayaa jooga dadka iyaga ah in la xeeriyo ayay u baahan yihiin inay tiraahdo gaar baan anigu uaga go-ay ma ay aha inay shir inta qabanqaabiso tiraahdo isu keenkeena aynu ka tartanno mawqifkan xun oo soomaaliya la soo dersay oo ay maxaanku worada xerta ay ku waddo waddanka aynu eh, e, ka badbaadinne hadalkaa inay tiraahdo igama usan muuqanin maxaanku ahdaye wer murtiyeedka ay soo saaren waxa ka dhalanaya waa kala tag simpo waa kala tag weeye kala taggaasna way ku talagaleen malaha maxaanku ihaahdaye xukunka inay wax ku maroorhsadaan bay doonayaan malaha dagaalkii qabiil oo soomaaliya inay ku noqdaan oo ay leeyihiin federaalkan wa iyo waxaanu nooma cuntamaane mar labaad dagaalkee habilowdo meshiis hakabilowdo taasaad wax ku heleysan haka ahaato intaasuba burbur soo aadan wey ugu dambaynti maxaanu kal kala soconaa besha caalamka ama saxbada somalia iyo sidaay u arkaan talaabooyi udyahad ad besha caalamku xog badan kamahayo lakiin waxa mandi oo iman kara waawesomala Hai, dan baanu kale nahay danteeduna waxay dantuna waxay ku jirtaa soomaaliya oo wada jirta iyaga lafdigoodu isku dan ma aha beesha caalamka kala dan weeye qodoba sibay waxu doonaysaa haddaba waxaa imaanaysaa dhaqaalihii la siin jiray soomaaliya in laga gooyo oo shardi looga dhigo la yirad ama maxaankuada worldbank ha ahaato amaroean urur kalwdoonahahden waxaaimanasa inayyiaahdan oohardi uga dhigaan hadewaxaan loo dhammayn hadii ayan jirinin in macaawimadayadu ay qayb ka noqoto in soomalidu islayso oo ku kala tagto oo dhiig iska shubto oomaxaaadayannaga eeddeedu beritona raacdo politikalena aanu bixino qiimaheeda anu bixino raali kama ahin baa iman doonta rofesor cabdiraxmaan cumar warsame oo ah bara jaamacadeed iyo aqoonyahan soomaaliyeed oo isaga oo khadka sweden noogu soo beira ayuu ahaa si aan wax ugu weydiin n go-aanka kasoo baxay maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland oo iyagu sheegay in ay qaateen كان مذحب رانيك دي بمركي لبذا قلي برا مان كايو عديين وحكة بدل كديستور ك فدرال ك سوماليا وركن داوديرو حكة سكر وركني إبرامش دين هاد علنا وقت ما إنتانو كان إبرامش لما ده كل متلنا. عليكم رحمة الله تعالى وبركاته.